runtiin farxad bay noo tahay maanta inaynu masuul weyn oo runtii miisaan weyn leh oo siyaasi ah oo aynu islaanahay xisbiga wax badan buu kusoo kordhinayaa inaynu caawa halkan kusoo dhaweyno maxamuud raage aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay inuu xisbiga wadanay inuu kula soo biiro maxamuudna waxaan leeyahay runtii dee intaasoo caawa halkan kusoo fadhiisatay oo kugu soo dhaweynaysaa adigana kulley sharaf bay kuu tahay oo mas-uuliinta xisbigu ay gacmo furan kugu soo dhaweynayso aad iyo aad bay runtii adigana ay kugu tahay magac iyo sharaf intaa haddaan halkaa ku dhaafo runtii dee xilli doorashaynu joognaayo maanta waxaan u malaynay malaha 70 maalmood baa inooga harsan xilligii doorashada xisbiguna magaciisu iyo taageeradiisu meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa dabayl baa kulley jirta oo 7 sannadood ee maamulka muuse bihi hayay wixii dalka ka dhacay baa dee wax badan xukumaya oo wax badan ummadda u tilmaamaya dabeedna ummadda waxa u soo baxaysaa in isbeddel lagama maarmaan yahay xalay baan dhegaysanayay boorame markii uu ka hadlayay madaxweynuhu wuxuu yidhi annaga waa nala shirrabay buu yidhi waa nala shirrabay marka ninka la shiro shirbaad waxa weeyaan marka dee maaragtay ama la tijaabinayo faraska oo kale la eriyo dee cidub ma garanaysa tijaabada weeye waa nala tijaabiyey buu leeyay wuxuu isku qiimeynayaa tijaabadii in wax wanaagsan uga soo baxeenoo wax lagu doortay wax lagu doortaa inay uga soo baxeen buu ayuu u dhigayaa runti waan yaabay ma ogtay madaxaa lulay markaan arkaa dhegaystay waxaan isweydiiyey dalkii loo dhiibay meh waxaan isweydiiyey nabadgelyadu maalintaa halkay taagnayd meeday waxaan isweydiiyey walaalnimadii ummaddu meeday waxaan isweydiiyey dhaqaalihii ummaddu maanta halkuu ayaan dhan walba markaan ka eegay waxaa ii soo baxday ninkaasi inuu ul dheer un dee layskaga fogeeye mooyaane in maanta dib wax loogu doorto wax lagu doorto maanta inaani meesha oli maariga ay soo baxday isna waa kaale waa nala sharabay ee lagu doorto wixii ahaa nalagu sharabay marka run ahaanti waxa weeyaan haddii uu ninkaasi lagu dhaafo labadaa bilood baaba wadnaha farta aynu ku haynaayo talow nabadgelyo ma lagu gaari iyo talow muu idin ku gaarsiin yaa in laysagaa talada hayee talow farsamo xumadiisi jarmay ka sii tuuri baa ayaanu wadnaha farta ku haynaa iskabadaa isagiyo teer cusub loo doortay marka runtii ummaddu dee inay taa eegto oo waxa weeyaan ninkii dee geelu ka araray maanta inaad mar labaad u dirato ayaa dee waxa weeyaan innagaa isdilay ummaddaa isdilaysa hadday dee go-aan aynkaasa qaadato marka waxaan leeyahay ummaddu ha fakirto ummaddu ha halkay taagan tahay maanta ee taladii ninkaa halka lagu gaaray ha qiimayso in badan waa qiimaysa inaha ku siyaaran waxaan leeyahay war ilaahayna ka boqo oo dalka u turo oo soo raaca dabaysha isbeddelkoo badbaadada dalka ka soo qayb gala bari iyo galbeedba ummaddu haysugu timaada taas baan runtii fariin aan ugu dirayaa oon weli ragga ku siyaarsan iyo dumar ku siyaarsan aan magaranays fariin ugu dirayaa badbaadada dalku maanta waxay ku jirtaa isbeddel bay ku jirtaa cabdiraxmaan oo aynu talada magaranaysa maanta dalka la wareega bay ku jirtaa isagaa walaalayn kara soomaalidu waxay tidhaahdaa geel nin qaaday ma dhiciyo geel nin qaaday ma dhiciyo hadduu dee kii qaaday ba yahay dee inuu dhiciyo ka sugimaysid markaa ninkay taladiisa ku burburtay inuu inoo toosiyo ka sugimayne isbeddel baynu u baahannahay ummaddu halkaa isugu timaado maxamuudna waxaan leeyahay taasunbaa dee adigana inaad nagala qayb qaadato kuu taalla rag badan oo kulleyde kula shaqayn doono deegaanka waa jira halka ma dee axmed baa inala fadhiyo dee walaalkeen axmed baa inala fadhiyo axmed yuusuf markaa waxa weeye ku soo bir haddii alla idhaa taladaada waa la sugayaa waxqabadkaaga waa la sugayaa insha allahu ilaahay ha kula qabto dhammaanteen baha inala qabto inahaasaan kaga baxay wasalaamu calaykum.